وفتقر هجامنا يمرشح قرها وكيلدا يقبل كتولير بروفيسور محمود أحمد أضي هوزر ويوهليا المرشحين تكرا رشيد عبد هارون يا عثمان فرح جعير يسيدو كلمة حرقميتك صحر مشرحين تاسي ومدوين كودن بي سفر سوكجرا وكور قريدا حالة دا أباريد يسيدو كل وعي قلينتا يوديار قرو قدرو شوين كسمالي لانكوسو مريد ديغانا كتيرسان قبل كتولير وحاني مرشحين تاني سفر كان كتاقين ديغانا دا شنشع دندن شاحد تالبور بلع alle iyo sidoo kale degmada qorolugu de gobolkaasi buu hoodle odayaasha wax garadka dhalinyarada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee ku dhaqan degmooyinkaas iyo deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhaweeyay murashixiintaasi waxaanay ballan qaadeen inay codkooda siin doonaan maalinta ay gaadho doorashada wakiilada iyo sidoo kale deegaanka maxamuud axmed oday rashiid cabdi haaruun iyo master jaciir saddexda musharax waxa ku soo dhawaataan magaalada shan shacade codkana waxa noqon doonta kuwa ugu nasiibka badan leh ee mutaystay musharaxiinta ama xilibanada ilo yimi damca furan baan idinku soo dhaweynaynaa maxamuud axmed oday waa nin isaga midhihii uu dalka ku beeray ay weli yaalliin hadday xoolo nool tahay hadday baraaga tahay hadday balliyo tahay waa nin isagu tallaabooyin hore ama midho badan oo hore lagaga gurtay dalka somalilan weeye waa saddex waxqabad waa saddex hadii markaa leeyahay horumarka iyo higsiga fogna leh aynu codka siino soo codka siin mayno saddexduba way shirabayn yihiin marka waxaa la doonayaa dhammaantiin reer dandanow in aa codka siisaan oo aanu meel ka marin oo aa soogda saarta saddexda musharaxa marka soo horta gacmo dhiiran baanu kusoo dhaweynaynaa codka iyo taageerada ay doonayaan diyaar baanu u nahay dalka waxaan kusoo dhaweynayaa balacalle waqtiga musharaxiinta cuqaasha waxgaradka musharaxiinta waxaanu leenahay codkana diyaar baanu la nahay waxaa soo dhaweyn mudan oo aad u soo dhaweynaynaa maanta saddex xildhibaan hadda moodiini hawsan waxa uu idiin qabtay ee hore idinku qabtay waa waqti hadday barkeeda tahay hadday xoola tahay maanta wuxuu idinka doonayaa waa cod qurax deegaanka balacalle haddaynu nahay wuu naga midan yahay waa nin wax qaban ah waa nin hawlkara aan cod iyo gacan iyo far wixii aynu ku soo dhaweyn karaba aan hawsan ku soo dhaweyno xildhibaanada aanu wadno hawsan yeyna cabdi haaruun iyo jaciir reer balacalle waxaan idiin sheegayaa waxqabashadeena ilaahayna haynala qabte maanta raggeyni maalintay noqoto codkaa wixii nool laba cod baa leedihiin insha allahu ugu rida mujaahid maxamuud axmed oday iyo cismaan faarax warsade waxaan ugu leenahay mujaahid maxamuud axmed oday oo u sharaxan dhoaha baarlamaanka iyo cismaan faarax warsade aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa niyad fayow ku soo dhawow dadkaadiyo ku helo waad aragtaa dadkaan waad muku jecel yahay adiga cismaanba wax badan baa dimood u qabatay way ku xasuusan yihiin degmada qurlugu waa ku sugaysay maxamuud axmed oday waa ku sugaysay diyaar bay ku ahayd xildhibaanada ay ku diisatay markaysa sharaxeen koowaad ka tahay adigoo aan xildhibaan ahayn oo shaqaalahay baa dadkan in badan kafaalo qaatay oo wax tartay kursigana waa ku saarayaan waxay lahadayaanna ma jiraan maxamuud axmed oday hawser wuxuu naga rabaa abaalgudkii reer qurlugu ma u abaalgudnaa waa nabadla abaalku nagu leeyahay aad iyo aad bu abaal noogu leeyahay magaalo nula soo haldamayn waanu dooranaynaa waanu dooranaynaa waanu dooranayna waxaanu daba qaadaynaa yay reer qurlugu haddii ay ka dhigo in hiil iyo hooyo kula garab taagay murashixiinta kale brofesor maxamuud axmed oday hawser rashiid cabdi haaruun iyo cismaan faarax jaciir ayaa iyaguna u mahadnaqay qaybaha kala duwan ee ku soo dhaweeyey deegaanadaasi ay safarka ku tageen waxqabadkeeda markaan ka hadlo anigu waxaan ka qabtay xayiirada qofka kiishaysiaa bixiyey iskuulka gondona ku jooga ayaa dhisay xanaanada qariga anigaa dhisay xoolaha tan balacalana anigaa dhisay intaan ramadaanku dhamaana waxbatay labada xanaanada ka dhigo badanka yaan haynaa xanaanada xoolahana qalabkeeda wax lagu furayo labada xanaanad waxay igu bishaa eela u bisha rabaan laga furayo xanaanada oowaya anaa dhisay saliiga maxay dhahdaa qoolahu anigaa dhisay qaarka waa qalabaysiya kuwa kale inuhan waa qalabaynaya waxa weeyaan meesha waxaa mashaariicdu taalo ee qorshaynta ee degmo hebley maxaa loo qabtay maxaa loo hayaa eeyaa loo dhiibaya oo tuuliyo laga samaynayaa
meel bay taalaa miis bay saaratay miiska haddii ragaa ka maqan yahay oo dowladda taagan yahay waa kaalo soo fiimaaya marka hore miiska idin tago inuu soo qaado waxa u baahan goobta taaltaa saarayni waxa ugu horreeya ninka hawser oo garanaysaan waa xigeen ninka jabeer oo sabar ah garanaysaan ariga hore haddii alle uu guulayo saddex xeelaha loogu yaartay maayarka boqo oo daa soo socoya halka uu maray idin kula dagaalo dadka halka ka ogolo waxa uu maad marayaa reer qorinigud oo dhan dooro idin ka maad cilaan soo dhaweynta aan soo dhaweysan waxa weeyaan waxqabadka iyo ammaanta ay ii jeediseen waajib bay igu ahayd hadday tahay marka 20 jirka ahaa in waajibkii la gudboonaa oo ahaa in heeryada cadowga iska qaadlo waajib ahaan ahayd intaan halka ka qabtay ee ceelle ee xoolo iible ee biyale oo wax walba laga waajibkayga bay ahayd maanta waxaan doonayaa inaan idiin tago baarlamanka hawlbaa taalla halkii laga horumarin lahaa qorinigood iyo deegaanada ku xeeraray waa baarlamanka waxaan doonayaa sidaa wanaagsan ay ugu soo baxaan afartan ay ugu quudhaan khaliil barraawraan tv-ga qaranka somaliland magaalada burco